dhawaan ayay ahayd markii golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka dalka ay shir dhanka zoomka ah ka yeesheen dhamaystirka doorashooyinka xilli aysan doorashooyinku baarlamaanka ku soo gabagaboobin waqtigii loogu talagalay ee ku aadanaa 25 bisha Febraayo ee dhammaatay. Golaha wadatashiga qaran ayaa markii la go'aamiyay in dhamaystirka doorashada lagu daro maalmo dheeraad ah oo ka dhigan in doorashada baarlamaanka ay sii jiitami karto ilaa 15 Maaj, taasoo aan weli lahaynin dhammaad ama ballanqaad dhab ah maadaama ay marar hore sidaan oo kale dib ugu dhacday doorashada. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudan ayaa ah xilligan sida ay u socoto doorashada ma lagu soo gabagabayn karaa 15 bishan aynu ku guda jirno? Maxaase la filan karaa in marka la haday dib u dhacdo ay goluhu go'aamiyaan? Haddaba waa kuwani qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Kismaayo oo aragtidooda ka dhiibtay bal sida ay u arkaan in doorashada xilligii loogu talagalay ay ku qabsoomi karto. Waxa ayna ku baaqeen in la soo dedejiyo la dhamaystiro inta ka dhiman xildhibaanada. Markaan ka hadlaa arrinta doorashooyinka, aqalka sare ayaa u horreeyay, si fiican buu ka dhammaaday. Aqalka hoose ku xiga, si hufan ayuu u socdaa. Insha allah waxaan rajaynaynaa si wanaagsan inuu ku dhammaado. Wallaahi waxa waaye 13-ka doorashada oo loogu talagalay wax badan ay horta soo daba jiitantay. Insha allah hadda waxaan jecelnahay inay noo dhammaato oo waqtigeedana noogu dhammaato. Sa hadda annaga aan rajaynayno horta wax walba wixii Ilaahay raalli ka noqdaa dhacayo, waxa annaga raalli ka ma dhacayo. Laakiin waxa waan jecelnahay 13-kan inaysan dhaafin, aad iyo aad aan u jecelnahay. Erjubbaland haddaan nahay waa rajaynaynaa madaxda maamul goboleedada iyo Soomaaliland oo dhammaysay gobolka Banaadir oo macnaha isagana lagu qabanayay doorashada Banaadir oo iyaguna dhammaaday sida hufan ay u dhammaadeen si la mid ah inay doorashada u dhammaato. Arrimaha gaar ahaan maamulada oo degan doorashooyinka labaad iyo waxyaabahaasna waxaan jecelnahay in loo madax banneeyo maamulada guddida doorashooyinka ee SIT iyo FIT oo heer federaal iyo heer maamul, kuwaasoo ku guuleystay inay doorashada ay qabtaan meelihii loogu talagalay. Waa bini aadan waxba naga khaldami karaan, laakiin wixii khaldamay wadahadal baa lagu sixi karaa. In nidaam dhan la fariisiyo oo la yidhaahdo waxba ma soconayaan, arrin shaqayn karta maaha. Marka waxaan ku kalsoonahay guddiyada doorashooyinka labada heer inay shaqadan dhammayn karaan. Wallaahi culays aad badan baa la fiili karaa annagu guud ahaan waddankayaga dad isku tashaday oo isku tiirsan oo dowladnimadooda iyo nidaamkooda miisaaniyadda iyo taageerada shacab iyo habmaamulka dowladeed intaba u madax bannaan ma nihin. Heshiisyo waxaa jira bilateral aan ku jirno kuwa horumarineed oo infrastructure mataqaana development ah, cafinta deymaha oo kale, kabidda mushaaraadka dowladda oo kale, iyo dee hay'ada caalamiga oo waddanka ka fuliyo mashaariic intaba waa stuck, way taagan yihiin. Sababtan waxa waaye nidaamkii loogu talagalay waqtiga sanad iyo dheeraad buu joogaa. Waxaan maleynayaa bishii sanadkii koowaad ee xafiiska extension lagu joogo sharci darro ah si bisha labaad 8-deedii u dhacay. Marka waxaan aaminsanahay muddo 20 beriya waa dheer, muddo 12 beriya baa hadda extensionkii sanadkii labaad dheer. Marka waxay ila muuqataa inaysan macquul noqonayn intaa in ka badan xafiisku inuu firaaq dastuuriya uu yeesho. Waxaan jecelnahay waddanka inuusan firaaq dastuuriya ka dhicin. Mutual agreements-ka la gaaray oo dhanka siyaasaduna way shaqeeyeen oo base-ka waxa uu ahaa heshiiska 17-ka September. Marka waxaan aaminsanahay dib u dhac kastoo yimaada inuu waddanka dhibaato u geysanayo. Ayaan la aadan Axmed, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.